magaalada baydhabo xarunta gobolka baay waxaa si habsami leh ugu daahfurmay tartan uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka baay cabdifataax baaste. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين جيك ماي هاتين روغن غرون كان سكو استاد من مغالده بيدوه ماي فضاح ان انت لده فور كوبك ميديا اون دحي افر تيم او كديلا دونان غرون كان افر تيم او شال اي وريالك صور قاديالك تيك توكرسك يوتيوبرسك كدسن مغالده بيدوه ماي رجين ان شاء الله ان ماي بو كوبك سنه ودا كبلاوده او سنه ودا كدماده مرجين كوبك ان كتر غلانت دلنيرده ميديا يوسك دح غلانو ماي بو اسك بردانو ماي بو aan iska dhawaadan ma rajeynayo in koob badan oo tiimo badan mayba barnaamijyada aan wada doono hadii ilaahay yar anoo ka hadlo magaaga dhalinyarada afsho ee gobolkana ma rajeynayo in mayba meel fayl wal deer si doona ma is gaaran kama hadnay tiimimka taan ha sheegay oo iyo silqaanayo mayba na silqaameen oo barnaamijkan garabbiin noosiyan oo geekan meel wal deer siin hal qof geeka ka sheegay kor majar oo maal galiyay kor tiimimkan kaliya qorsheen aan jeeyni iyo ismaal galiyan iyo wal deer siin dhamaantiyo marka wadi marramaad kaptaan iska tiimimka ma hadnay saasoo kale may buuciyaartayda ma hadnay walba may buu barnaamijkan qayb ku inaan ma hadnay saaxafadana saasoo kale barnaamijkan inii furni wa salaam aleekum warahmatullahi wabarakatuh. Tartankan oo lagu magacaabo Bay Regional Youth Social Media Cup ayaa laga daafuray garoonka Inniscoy ee ku yaala xaafadda Birdaale magaalada Baydhabo oo ah magaalo nabadeed ayaa waayadaanba ku soo badanayeen garoomada Salax Macmalka taas oo ay dhalinyarada oo arkaan isha kaliya sportska gobolka iyo magaalada kor ugu qaadmayo. Tartankan maanta la daafuray ayaa waxaa loo qabtay afar kooxood oo ku ciyaaraya TikTokerska, YouTuberska, cameramanada iyo wariyaasha magaalada Baydhabo magacooda. Kulankii daafurka oo dad badan u soo daawashay tageen waxaa lagu daafuray wariyaasha TikTokerska magaalada Baydhabo. Ciyaarta ayaana waqtigii loogu talagalay ku soo idlaatay 6-2 waxayna guusha ku raacday kooxda TikTokerska. Tartankan ayaana ahaan doona ilaa maagabagabada mid si maalinla ah ugu socon doona garoonka Inniscoy ee magaalada Baydhabo. Thank you.